xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani marwarooda cabdi muuse maray la hadlaysay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadashay ciyaaraha gobolada somaliland iyadoo dhalinyarada ciyaaraha ku boorisay inay si degan u ciyaaraan taasina ay keenayso inuu horumaro ciyaarahoodu sidoo kale roodo cabdi muuse waxa ay garsoorayaasha kula talisay inay u qabtaan ciyaarta si cadaalada waxaan jecelay maanta inaan halkan kooman uga diro wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda somaliland sidoo kale waxaan jecelay maanta inaan halkan hambalyo uga dhidiro ciyaartooga reer somaliland ee u safanaya gobolada dalka tartan ciyaareedka maanta ka socda waddankeenii runtii kobankayga aan wasaaradda u diraya wuxuu ku aadan yahay uun inay muhiim tahay inuu garsoorka ay wasaaraddu xushay uu ahaado mid cadaaliya garsoorkana waa inuu ogaado haddii uu si sahlan faawal uga dhaco garsoorka laftarkiisa inuu faawalkaasi yahay mid keliyata aan ku ekayn 12 inan siidhiga sida khaladka ugu riday ay noqonayaan mid saameynaya boqolaalka dhalinyarada ah ee taarabuunka fadhiya iyo boqolaalka dhalinyarada ah ee gobolada ay matelayaan kasoo jeeda iyo boqolaalka dhalinyarada ah ee halkan inay soo gaadhaan higsanaya haddii ay aragtida a qaataan inaysan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha garsoorkeedu ahayn mid cadaaliya waxaa dhici karta inay si sahlan galabta siidhigu cadaalad darro loogu yeedhiyo subaxeedaba ka ciyaaraya iyo ka daawanayaaba inay toos u soo maraan saxarihii liibiya iyo suudaan ayay taasi sababaysaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahana waxaan ku boorinayaa inay taqaano xalka deg dega ah ee ay ka gaadhayso hadduu garsoorku laftiisu noqdo mid faawal galay waa inay wasaaraddu taqaanaa xalka ay ku qancinayso gobolka iyo ciyaartooga iyo garsoorka laftarkiisa faawalka galay kobankaygu taa ayuu aadan yahay hambalyadaan idin diraya waxay tahay inaan idin idhaahdo alxamdulilaah alxamdulilah maanta waynu ognahay inay ciyaarihii goboladu muddo dhaafeen balse waxaan jeclaysanayaa uun haddiise la qabtayba in aan idin idhaahdo hambalyo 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 guul baan idin rajaynayaa dhammaantiinba waan idinku faraxsanahay sportiska waxaynu ognahay jidhahaan iyo maskaxaanba inuu qofka bini aadanka a dhiso ina dhiiri geliyo waan soo dhoweynaynaa insha allah waxaan ku arkaa swiden iyo jarmalka iyo switzerland sanadkaa sanadkiisii dhallinyaradii ciyaaraysay oo qaarkood cudurdaar uga dhigayaan tahriibtoodii in ay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha garsoorka ka jira iyo maamulkooduba yahay mid ay siyaasadiisu tahay mid daciifa waxaa kaloon jeclaysanayaa inaan maanta halkan ka idhaahdo erey xukuumadda siiraanyo waxaanu ognahay inay beryahanba gobolka saaxiil ka sameynaysay kacdoon bulsho inay gobolka saaxiil ka abaabulaysay iska horimaad shicibka iyo dowladda waxaan ognahay xukuumaddu markay halbowluhii dalka weerarayso inay ugu tala gashay inaan haba yaraatee wax ka dambeeya aansan dalka loogu imanin runtii reer berberena mid baan odhanayaayo waxaan leeyahay reer berbero waxaad moodaa inay maanta ogaadeen kontrage maxadaxa jibraan cigaal la saxiixdeen ahaa dalka iyo dadkaba ila dhisa inuu dhammaaday maanta ogaadeno kontaraag dambe oo dalka iyo dadkaba ila booba ah in la kala saxeexday inay maanta ogaadeen iyana waan ku faraxsanahay mushtaaq cabdi cismaan telefishinka caalamiga ee star tv magaalada hargeysa